Bon, moi, c'est bon, ça. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ani go magacaygu yahay Sikriinur Abdullahi. Mulkiilaha shirkadda daabacaadda liisamada. Ahna contractorka ay heshiiska ay ku guuleystay qandaraaskaasi ay dawladdu la gashay heshiiska saddex geesoodka. Oo anigu aan u matalayo dhinaca shirkadda, dhinaca kalena ay kala matalayeen wasiirkii hore ee maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Ismaale iyo dhinaca howlaha guud uu matalayay wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo iminka ah xoghayaha maaliyadda ee xisbiga wadani. Waxaa jirtay inaan shir jiraayid aan ku qabtay shalayto aan qabtay iyadoo oo aan cabasho iyo tabasho iyo mataqaanaa arrin uu dhinac ka ahaa wasiirkaasi isagu uu gudnig u ahaa oo dulmi iyo cadaalad darro ah oo aniga ay ii geysteen xilligii uu hayay xilka ka hayay isaga iyo ninka la yiraahdo Bashiir Cabdi Xariir oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo isaguna ka qayb qaatay arrintaas. Wasiir Cabdirasaaq Khaliif shalayto wuxuu qoraal ka bixiyey runtii arrintaasi ka dhanka ahayd isagu falka uu ku kacay ee musuqmaasuqa iyo dhaca ah. Runtii Cabdirasaaq Khaliif waan u mahadnaqayaa inuu mataqaanaa qoraal ka bixiyey, laakiinse ma jirto wax mataqaanaa raalli ahaanshaha ama raalligelina ama mataqaanaa garowshiya uu ka bixiyey. Waxaan ka been sheegay in ay dhaqaale darro darteed uu iga joojiyey mashruucaasi iga hakiyey, balse waxaan halkan ka caddaynayaa shirkad jiraayid maanta waxaan ku caddaynayaa in shirkadayda maalgashigeedu uu dhammaystirnaa, qalabkeedu uu dhammaystirnaa, iyadoo oo shaqaynaysa oo heshiis aan la galay wasiirkiisa ka horreeyey mudane Axmed Cabdi Xaabsade inuu maalintii koowaad uu xilka la wareegay uu qoraalka aad ku arki doontaan muuqaalkan uu iga joojiyey oo ku taariikhaysan 2013 bishii lixaad saddexdeedii isagoo ku cad qoraalkan, isaga oo markaa gacansaar la sameynaya shirkad ay wakiil ka yihiin oo laga leeyahay mataqaanaa dalka Ingiriiska dhinahay ee Muqdisho. Shirkadaasu magaceedu la yiraahdo Som Oil Company oo ay Soomaalilandna ka ganacsata si sifo sharci darro uga ganacsata oo ay wakiil u yihiin afarta xubnood ee magacyadooda halkan aan ku hayay muuqaalkooda oo dhammaantood imika ka tirsan saraakiisha sansare ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Waa ninka lagu magacaabo ninka koowaad waa Khadar Ambassador mulkiilaha hudheelka Ambassador Cabdirasaaq Khaliif Axmed wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud-guuriyeynta gaadiidka, Bashiir Cabdi Xariir oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga, iyo Cabdillaahi Jaamac Muuse oo ah ninka guddoomiyaha ka ah wakiilka koowaad ee shirkadaasi Soomaaliya Oil Company. Xarunteeduna ay tahay magaalada Muqdisho jidka lambar 4. Sida ku cad muuqaaladan Som Oil Company waxa weeye mid ka mid ah xarumaheeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho Som Oil. Waad arkaysaan muuqaalkeeda si fiican loo arki karaa cadeymaheedii oo dhan oo ku ay muuqaaladeedii kuwaas Somali Oil Company maaha wax malaawaala, maaha wax la sameeyey, maaha wax waxa weeye documents cad oo muuqaal leh. Waad arkaysaan dhinaca kale halkan waxa ayaan darro ah aniga oo muwaadin Somalilander ah lehna shirkad Somalilander ah oo ka diiwaan gashan dhammaan hay'adaha dawliga sida wasaaradda ganacsiga, xeerarinta guud, rugta ganacsiga, oo aan bixiyo dhammaan shirkadaas oo shanjirsatay maanta aan bixiyey dhammaan takaaliftii cashuuraadka ay ku waajibtay. Saad ku arki doontaan caddaynta cadeymaha iyo joornada in ay shirkad laga leeyahay Muqdisho oo maanta Koonfurta Soomaaliya, iyadoo shirkadaasi aanay ahayn mid
برايفت اه او سي برايفت او غناس شركتنا حويان وعجبتا مقدشو وحويان وحويان كالين دولي اه سيدي عجب كالين عجب وقوي اما سومان لانتا اي حقاس دولي دولي اسكالة هاي صوماليا ويان وكيل نايني هالك الواع هذا اسلام مركاس نوحا ايان درا ان اي كمي لها تو اي شركتها لقوري جيي هامها شيدالكا او اي سامي جوجل اللي هي يجوا أي شفتوا أن حوجل كهاي شركة ذكرى أو كحق لها أو موادين أه أو رئيس مال لنا أو كدي وانكشان أو عشود بحية يلا مرة هيو وحنا قعد سنة إن يدبو أكتو وسعر مالي يدو إن يدبو أكتو ليش كي عشود بحية الشركة تاسي لقلي هي مقول شو ما أنت كجنا عصتها مين شيلانك إن هوس أكتو أو على بارو een halkan waxaan kala oo yidana aan ku soo bandhigaya een maxkamada oo baafin saartay maxkamada gobolka Maroojeex garsoora Cabdullaahi Xasan Cawaale inay keenan dokumentiska ay lagu wakiishay ay Soomaaliland kaga shaqo galaan ama ruqsadooda iyo shaqsiyadooda qaanun ay ku leeyihiin dalkan wax la waayay bay noqotay kadib waxa dhacday in wasaaradda ganacsigu iyaduna ay u gudbisay codsigaas oo baafin aha saamilayda Somoil waayo taas waxay cadeynaysaa hadii wasaaradda ganacsiga wax weyn hay'adda wixii ka saaran diiwaanka shirkadaha iyo saamilayda shirkadaha hadii ay wax saami hadii wixii diiwaan ay ka hayaan may baafin lahayn mana u qori lahayn qoraalkan lagu ku codsanayso ay ku baadi goobayso saamilayda shirkadda Soomaaliya oo ilka mari aan inta ka badi waxa jirta waxaan si xushmad iyo sharaf ku dhaca qadarin ku dhaanta ay halkan lagu gudbin doonaa arintan oo martay dhamaan maxkamadaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddex wareeg ay kasoo baxday fulin ay kasoo baxeen xukumo nimankaas oo mataqaana sameystay waraaqo been abuur ah maydam la ku sameeyay shirkadayda waxaan halkan maanta aan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lagu gudbin doonaa cabasho cadaalad darro iyo duudsi hantiyeed iyo awood sheegasho sharci darro kooxda ku isman magaca shirkadda Soomaaliya oo yidhi kambani qoraalkaas aan madaxweynaha gudbin doono oo aan maanta taariikhdu tahay madaxweyne anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliland ah qurbajoognaha dalka waxaan imi markii aad xukuumadda aad xilka madaxweynenimada la wareegtay aniga oo ku imi baaqaagi iyo gacan haadiskaagii iyo ajendahaagii siyaasadeed ee ahaa dhiirigelinta dhalinyarada dalka waxaan ka qabtay aan ku soo kordhiyey fikrado waxaan ka qabtay shaqooyin fara badan waxaan keenay calaamadaha heerka caalami ee ku hor yaalla madaxtooyada tusaale ahaan iyo gobollada qaar oo aan ka sameeyey waxaan keenay systemkan maanta lagu codeynayo anigu aan ahay qofkii ugu horeeyay dalka keena elektroniga ee kaararka ah madaxweynaha shirkadaydii anigu aan iska lahaa oo diiwaan gashaneyd ayaa waxa dhacday in si bareer ah oo in la jabsado xafiiskaygii leena awood sheegto maantana aniga oo ah contractorka dawladda oo xilka saaran cid kale shaqaalaha iyo xafiiskaygii ay maanta ay ka arribiyaan ay ku shaqeeyaan taasina ay leedahay khatarteeda wasiirka wasaaradda dawladda guud Cali Barrexaan cabashadeeda iyo tabashadeeda waxa uu u gudbiyey balse ilaa imika waxba kama qaban runtiina waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Marweyse Maxamed Cabdi Aadan oo iyaduna ahay metesha darafka maaliyadda oo ay tixgelisay dhammaan sharciga iyo shuruucda oo runtii ah qof u hoggaansan balse dhinacii kale darafkii xafiiskii ku dhex yaalay wasaaradda dawladda guud ilaa maanta gacanteeda uu ka maqan yahay waxaana dhacday in la jabsaday xoog lagu jabsaday loona adeegsaday cawjad iyo dubbe markhaatiyaashii goobjoog ahaa oo ay ka mid yihiin ilaalada wasaaradda dawladda guud ciidanka iyo askarta cadeymuhu ay qoreen iyo qoraalada ay qoreen iyagoo indhahooda ku arkay goobjoogna ku ahaa markii la jabsaday madaxweynaha arrinkaas maanta waxaa lagu jiraa xaalad kala guur doorasho la gelaya
waxaan ka codsan lahaa arintaydan ama cabashada dacwadan aan ku soo gudbiyay ka dhanka ah afarta xubnood ee xukuumadana hore ugu tirsan jiray imkana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah in a baaris loo diro hoos loo eego sharciga iyo cadaaladana laga horkeeno maadaama arrinkaasi soo afgooyi waayey waxna laga qaban waayey tallaabo sharciga waafaqsina laga qaaday arrintan waa arrin musuqmaasuqa waa dhac waxa weeyaan burcadnimo waa waxa weeyaan wax laga dhiidhiyo haddii ay taasi dhici weydo madaxweyne waxaa dhici doontaa inuu qof kastaaba uu sharciga gacanta ku qaato uu fushido laakiin ilaa maanta waxaan u samrayaa oo aan dalkii aan ku soo barbaaray ee aan ka imi ee aan baaqaagii gacan haadiskaagii dartiis aan uga imi si aan kaagala qayb qaato dibuliska iyo horumarka dalka waxaa dhici doontaa dee in qof kastaaba isagu inaan qof kastaaba uu sharciga gacanta ku qaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.